kulankii laba geesood ka isugu yimaadeen mas'uuliyiinta asxaabta qaranka iyo komishanka doorashooyinku ayaa lagaga wada hadlayay sidii xal loogu heli lahaa waqtigay doorashadu ku qabsoomayso iyadoo xaalad abaareed oo xooggan ay dalka ka jirto. Kulankan oo muddo qaatay saxaafaduna dibadjoog ka ahayd markii kulankaas soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey mas'uuliyiinta asxaabta qaranka, ugu horreyntiina musharaxiinta xisbiyada mucaaridka ee u cidiyo waddani injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo jeediyeen doorashada lix bilood dib loo dhigo, iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen: waxaan isla wadaqanay horta abaartan ay abaar xun tahay oo maanta ama kale eega waxa lagu leeyahayba nusqarni waa abaarti ugu xumeede ka dhacda hoonka ayaa lagu qiimeeyey inay abaar baaxsan isla ay taagantii dalka oo gurmadka imika wadna mid ka ballaaran loo baahan yahay oo in dadka la mobolaysgareeya ka baahan tahay oo in xerya loo abuuro lagu quudiyo dadka oo raashin xooli dhammaadee kii labada kun lahaa laba boqol baa u haray in arrintaa degdeg loo gudagalo waa laisla garanay. Waxay idana caddaatay inaanay la ysku wadi karayn oo isqaabili karayn isogolaan karayn iska hor imanayaan waxaad doonta ku sheega inay doorasho waqtigeedii la qabto iyo abaartu sidaa awgeed wuxuuma wada jeednaa xusbiga kulmiya wuxuu leeyahay sidii loo fardaamilaha arrintaas sharcigaha loo raaco sharcigeeda la maro annaguna kama fogan waxaan leenahay un arrintaas suurtagal maaha imika doorasho inu dhacdee lix bilood doorashada dib ha loo dhigo aynu quwadna iyo xoogana saarno abaaraha iyo badbaadada dadkeena. Marka koowaad saa la sheegay waxaan isla garanay in dalka ay ka jirto abaar baahsani, laba waa isla garan oo kale inay iska hor imanayaan abaarta baahsan iyo qabsoomiddii doorashada 8 March 2017 labada rayee axsaabtuna wuxuu noqday mucaaridka oo arkay waqtiga ugu yar ee lagaga bixi karo xaaladan doorashona lagu qaban karaa inay lix bilood tahay. Ta labaad, xisbiga kulmiye wuxuu isaguna soo jeediyey in xaaladan wax ka beddelkeeda loo raaco sharciga oo xal sharciya loo helo. Dhankiisa xisbiga muxaafidka ee kulmiya ayaa weli ku adkaysanaya inaan doorashada waqtiga dib loo dhigaayo aan la cayimin balse sharciga loo raaco. Arrintanina waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne xisbiga muxaafidka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi: waxaa noo yeeray komishanka qaranka ee doorashooyinka saddexda guddoomiye, waxaan inaga codsadeen arrintan abaaraha iyo doorashooyinka isku soo beegmay adag inaanu u soo jeedino amaanu xisbiyadu ay keenaan soo jeedintooda iyo waxay ay ka qabaan. Saddex qodob baanu geynay. Ka koowaad, waxaan isku raacsanahay dhammaanta iyo saddex xisbiba inay dalka ka jiraan abaar baahsan dalka jirto oo ay iska hor imanayaan ama ay saameyn weyn ku leedahay waqtigii doorashada loo qabtay ee ahayd 8 March, inay iska hor imanayaan abaarta hawsheeda iyo hawsha doorashadu. Labada xisbi ee mucaaridka iyo xisbiga kulmiye laba ra'yi bay u kala jeediyeen. Kulmiye wuxuu jeediyey in arrinta xallinteeda iyo furdaaminteeda loo raaco hab sharci ah, sharciga loo eego. Labada xisbi ee mucaaridku iyagoo midaysan wadani iyo u cidna waxay soo jeediyeen in lix bilood dib loo dhigo. Intaasaanu qoraal aanu u geynay oo saddexdoo seexanay, koobigiina waa kan. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa weli komishanka doorashooyinku maari laayahay inuu war cad ka soo saaro, iyadoo kala aragti duwanaan ee ka muuqato asxaabta mucaaridka iyo muxaafidka. Ismaan Axmed Ismaan, Telefishinka Caalamiga ee Star, Hargeysa.